xogayaha koowaad ee ergaga Soomaaliya oo fadhiya qaramada midoobay Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Yariis oo ka qayb galay dood ay soo qaban qaabisay qaramada midoobay isla markaana lagaga hadlayay arrimaha gargaarka binaadnimada iyo maaraynta musiibooyinka ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay waxyeelada ka dhalatay abaarta ku dhifatay Soomaaliya iyo dadaalada ay wada dawladda federaalka ee ku aadan taa kulaynta iyo sabata bixinta dadka Soomaaliyeed ee abaartaasi ay saameynta ku yeelatay. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in ka badan 4 milyan oo qof ay abaartaasi saameysay, waxa uuna sidoo kale xusay in boqolal kale ay ku hanti beeleen kuwaas oo ku barakacay qaybo kala duwan oo ka tirsan degmooyinka iyo deganada dalka. Waxa uu hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in la sameeyo dadaal la wada jira oo ku aadan samata bixinta dadka abaartu ay saameynta ku yeelatay iyo sidii la iskaga kaashan lahaa xal waara oo loo helo dhibaatooyinka binaadnimada ee ba'an ee hadda ka taagan Soomaaliya. Waxa uu xusay in dawladdu ay cilaamisay xaalad degdeg ah isla markaana ku aadan saameynta abaarta ee ku dhifatay qaybo kala duwan oo ka tirsan gobollada dalka. Waxa uu sii sheegay in weli loo baahan yahay gacmo midaysan isla markaana si degdeg ah u wajaha xal u raadinta xaaladda abaarta iyo sidii dadkaasi ay u heli lahaayeen gargaar ku filan. The cabinet of the Federal Government of Somalia has on the 23rd of November 2021 declared a state of emergency in the country due to the devastating drought, as echoed by the President Mohamed Abdullahi Mohamed Farmaajo during his televised debate. The drought emergency affects more than 4,279,000 people in Somalia, accounting for nearly 36% of the population. In 66 of the 74 districts, and nearly 208,664 people have been displaced as a result of the drought emergency, with figures rapidly increasing across the nation amidst another below average rainfall forecasted in early 2022. The drought emergency continues to expose vulnerabilities to hazardous risk that have led to the loss of human life and livestock. Madaxweynaha dawladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhawaan waxa uu ku baaqay in la sameeyo gurmad degdeg ah oo ka yimaada wadamada daneeya Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed, halka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliyana ay ku dhawaaqeen xaalad degdeg ah inuu dalku ku jiro, iyagoo sidoo kale sheegay in ay jireen qaar ka mid ah gunnada ay qaataan si ay lacagtaasi kaga mid noqoto taakulada iyo gurmadka ay u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed, balse dawladda federaalku waxay weli diraysaa fariimo muujinaya in dadaalada ka socda dalka gudihiisa aynan ku filnayn wax ka qabashada xaaladda abaarta ee ku dhifatay dalka, taasoo si ba'an u saameysay deegaanno kala duwan oo ka tirsan gobollada Koonfurta, Bartamaha iyo deegaanada waqooyi ee dalka. Arin dhacday CBA Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.